دیگون است بعده این انتی صحنه‌ایه سودو سودو است بعده میخوایم که هر اورکاوین کنن یستد که گله هدیه حس میگو کلمیه او سوگاری مگر دبیر حرف تو قبل خطر لری شکتی نگوده هم به اسکع اسیشی هلکی یحب نمادی وای که هیسی اورکاوین که یه حس میگو کلمیه و حالا هر کسی کس دویی گدومیها هواين که قبل کاتوک در رئیس بیگ آوردن یه سیدو کل کوچیان که دگمه ده یه مسئولین کل وارد و حال کسی که حالی مسئولین تاگرب که هواين که کل دوین رئیس بیگ آوردن یه قبل کاتوک در و سود دویی سواد آر حال که ما حالا کس دویی نه قف قالیا کوقالیا سومالیلند کوقالیا قبل کاتوک در سواد آر کاهن و کسی دیگر رو تی حس بگه کلمیه احید حبیب کمیده آدو فرفران گله هدیه حس بگه کلمیه حبیب کمیده حس بگه کدومیه که حیجان که ناو سبع دارو حمله نگم فرانی قلب فرمان کوکسر دوی ندارن نهی قبل کی تقدیر کرب کاوین که حس بگه ودنی ایلا ساکن کو تجنین سبع دو حس کودر ستو ایلا حس کودر اقان دیره آدا ما انت و حنوما این دو حس کو قبسان ای حس بگه کلمیه دی سبع دار کتیمی گولی ناو هر کیو چرته سبع دارو ابواند وحال أبورد وقف قالية وإن لها أي قلبك كس عضبا يحايد إن حسبك كلمية ما أنتس سيموكي يومي سالما نوسو دوينا وحاولنا كسو دوو حسبك رجال الشعبك إبش أوها داي كسو دوو بانو كلنا إن شاء الله بيد ملا واحد نقود دونتا هقانك حسبك أنه هقامين دونا نقو هقامين دونا السياسة دا كنكو قالية قبل كتوك دير قارهان قرب كيغا هوينكا آدیا دانومانتو اهمیت وایم کسر دواین اینا فرحت کسر دواین اینا یه دو احید حس میکنمیه حمله وقف فرعونه احید کدام یک حیان کنناو احید گله دهه کلمیه اسکس عصیشی مانتا و کسر بیرتای حس میگوادنی ارتشده مانتا و مالن توی گوان اکسنید حلی و اکسن به کسر بیرتای حلی کلمیه دنتای ودانينا ودادي ترانكي را كود تاغن يهي دورشادا ومالين تيوغوان اكسانايد سباد عروحان لين سوردوو ايدو كام عفوران قلبي فوران كرب كهوينكا وحادنون غندون تا انده هياجي نووداي نهيجا هياي ومالين حس بيجي كلمية دولكا غالي داون نغضي وحان سوردوينينا مرو سباد عار كاهين او اهيد حس قالها ده هي حس بيجا كلمية أهيد قدام يكو حجين كناو أو أرحبا كجتش بدونه ما أنت كلمية أرحبا أيام سود وينينا وحنا لنا سبعة داري قبل كهجي تقدر إياه وحس بيجا جي وداني كسود وو قام فران يقلب فران كسود وو وانو كتشعلين إما كنا وانو كسيت علىنا وانو كتشعلناي وحن كلنا هجامي هواين كهجامي بان كلنا سبعة عينان كاي سبعة داري سود وو وحنا كان كل شو دوينا يا سباد أركاهن أو أه قف أعدو قالية أعدو قالية أو سب سدح درجة شدة سدح درجة سدح درجة كلا سرية بين هذا هاي وحوي قف حسبي هندا وحوي قف أبو هندا وحوي قف عتكرة أو كرتي فر بدن له آدي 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 أبدا نشود وين ما هقر أنت أنت إلى شو دوي سما تستاهلكم معها ما يهين وحن دونا إن إنا يا دولة شدودا يهاي شار ودني ودم يهاي كرسي تغام بي مانتا هاي يا هاي مانتا ولكن كدي ساي ناقو تمي وديار بالو يهاي ديار بالو يهاي ما ده هاي نو سارن تهاي ما ده هاي نو سارن تهاي سبعة دارا يسوع دوو سبعة دارا يسوع دوو يسوع دوين إنا ولا شيو محيطية قدن عار سبعة دار آدی آد بانوسو دوین اینا وحبین نجامیدا وحبین کل میکه صبح دی آمان تعداد کتچ بسی ولعشی سبع دارو حنوله نای سودوو سودوو قبل کاغی هواین کاغی دت کاغی دل کاغی با کو باهن آدی آد بانوسو دوین اینا تلوگو دیگی دانه من تا حال کم و حاتمی و آنوسو دوین اینا دمان قبل کتک در آوردن این کسی آنکه حمایی آحس بگی یه دت کلمه قیهین و سفر کوچی رو این آیان این اگر عذر دارن ایا من تا این حال کن سکوت می سباد ارکهین آیا نهال کن من تا تک در کوسو دوین اینا و حانوسو دوین اینا قبل که دی و حانوسو دوین اینا مقاله دی و حانوسو دوین اینا حال
halkay ku raad bartay ma insha Allah wax ka wanaagsan ma jiro qof lagu soo dhaweeyay halkay ku raad bartay een maanta goob een ururka haween goob een ururka naw gagarabki haweenka ee ururka naw een ku xigeenkiisii ah een wax ee kulmiye een oo halkan maanta lagu soo dhaweeyay sabab aad aray gamca furan ku soo dhawow ku soo een ka soo digaragtay ku soo dhawow magaaladaadii een minbar ila galbeed ha kala baxaylina ma aanad codkiina siisan xisbiga wadani een khayr badan oo idin rajaynayo walaaladayo waxa weeyaan ninka saa wajiga dhigto ayuu buu leeyahay maanta hadii xisbiga wadani la taageero intay een anaguna waxa weeyaan wixii dambe waa idinaguna wadin taageereena marka waxaan idin leeyahay nacamti yaad lumina dadkaaga dhinac ka raaban idin leeyahay soo saayahay deewan kugu soo dhaweeyna xisbigi hablaha kalena waxaan ku leenahay welcome say halka dariiqay sabad martay hadda wax wadeen kulmiyay wax ku hayso way fadhiyi lahayd laakiin halka ay marto un la marumaad ilaan idinkuna haa welcome ugu dambeyntii iyaduna wax halkaasii ka hadashay sabad aar oo ah gudoomiye ku xigeenkii hore ee ururka haweenka now oo sheegtay inay gabi ahaanba ka tanaasushay xilki iyo xubinimadii ay ka haysay ururka haweenkeena iyo sidoo kale xisbiga kulmiyaba isla markaana ku biirtay xisbiga hadda mucaaradka ah ee wadani waxaana kamid ah hadaladeedii sidan maanta waxaan shaacinayaan cadeynayaa inaan ku soo biiray xisbiga wadani xisbiga rajada shacabka xisbiga mustaqbalka dalka hagi doona xisbiga insha Allahu ta'ala noqon doona isbedel doonka dhisi doona dalka dadka iyo dimuqraatiyadda dhamaantood kamil doona insha Allahu ta'ala ayaan soo digarogtay waxaanan insha Allahu ta'ala rajaynayaa sidii ay ahaan jirtay inaan ku guuleysto maanta oo aan ku guuleysto madaxweynaha degan ee miirka qaba ee qiimaha badan ayaan dhisayaa xisbiga wadani baan dhisayaa hadii Allah wada loo ogolaado maanta waxaan leeyahay war wadani ha loo hiiliyo ha loogu hiiliyo cadaalada iyo dib u dhiska iyo dejinta dalka ha loogu hiiliyo xisbiyada kale iyo ururada kale waa ururadeena waa xisbiyadeena waa maxaan ku dhahdaa dadku waa wada Soomaaliland dalku waa wada Soomaaliland laakiin waxa weeye xisbigaad barnaamijkiisa ku qanacdo xisbigaad tusaalihiisa iyo oraahdiisa aragtidiisa iyo mabdiisa siyaasiga ku qanacdo ayaad marba dooranaysa dunida laguma raaciyo hebel laguma raaciyo qolo laguma raaciyo laakiin waxa lagu raaciyaa barnaamijkiisa siyaasadeed sidoo soo qorsheeyay ee u qondeeyay waxaan aad iyo aad ugu farxay madaxdii xisbiga wadan markay imika gobolada bari maraysay adduunyada ciidamada qaranka oo mushaarka loo kordhiyo waan ifka ugu jeclaa adduunyada waxaan ugu jeclaa ciidanka qaranka oo mushaarka loo kordhiyo cabdiraxmaan markii halka ka dhig ciidanka qaranka boqolkiiba intaas aan u kordhiyo lacag 4500 ku dhawdhow ay mushaarkooda wiil waan ka dhigay hadan dalka qabsado markan moobilka ka daawaday ilmu waan ilmeeyay waxaynu ku noolahay ee ku joognay ku deganay ku saaxnay ku soo toosnaan waa ciidankeena qaranka caruurtoodii waa bilaa waxbarasho xaasaskoodii waa bilaa biil guriyaha ay ku jireen waa buulal waxay u baahnaayeen in loogu hormariyo oo dadka qirsaska ugu badan wadanka soo gala lagu shubaa inay noqoto ciidanka qaranka yahay ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa garashada xisbiga wadani gartay aragtida wanaagsan iyo fishinka fiican ee weydii waan ku hagi doonaa dalka oo dhan gobol walba maray degmo walba maray oo cid walba wixii ka halaysna ama ka dhinaa weydii waan idin qabanaya uu qaban doonaa insha Allah taala cabdiraxmaan ama hanin been tisheego ka laablaabto wuxuu yiraahdo idanka ilaahayna way isuura galaysa ilaahay idankii uu ku guuleysanaya ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu ku guuleysto oo isbedel doonka iyo dabaysha caafimaad mid dhaba ay noqoto si cadaaladna uu dalkii dadka uu xukumaayo uu xukumaa insha Allah taala amin ma sayr baan laba eray ka oranayaayo heeso aan wadani u sameeyay mid ka mid ah aan yar imi ka inaga oranayaa hadii Allah uu dalo ogolaado adduunyada waa silsilad dharaarba waxba asaliga siyaasada tii fadhida sidii saxan saxada roob sanka la raaciya wadani sama lagu ogiyo saldhigii cadaalado xuquuqda u soorayo bulshadu ku sacabtunto sarana eebe u bariye sakalihii lagu jabiyo sursur cadow kuma dhigo sareeyo talada qabo sadkaana ruux kale ma cuno nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishka codka bariga afrika bro masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxamed waxay ku diyaarisay
أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا جوالا هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121